بسم الله الحمد لله داود يا لدغي سيال هلكاني وا خارونتا دغمدا غورعيل او اه غوبتا لوغو اديغو بوشدا شارب غورعيل مامولك دغمدا او غامينايو غدومي فارح عبد المعلن ايا غوانسد اني ساران افاف خوره خارونتا دغمدا انت لوغ سيدا اد اموقتان او اد جيتان هلكان وا دغمدا اوغ دغن هوتيل سهل او ويليها كنعسدا ري غورعيل اه كنعسدهان ايا اسغونا انت فيها او اه وبوسكيسو كايستو ودادا ساري انترلوك حارنتو دقمدا ايدان وحي دوني ساسيدا سوكا لسي لاميدا يعني انترلوك سارتو ما دابا محلو اديقا ايو بوشيدي يهين مامل كدقمدا وحي وسكوحل ساري او اوغو انصدي انو بوشيدي اوغو اديقا مال قروح بضان او اي كم موقتان استاميه دولد نمدا سيدا سدرتيد مامل كدقمدا ايا هول والارين اه او degmada lagu qurxinaa laguna balaarinay bilaabay sidoo kale mashruuc waxa jira ayaamahan asagna degmada maamulka degmada fulinayay oo ah dhireyn degmada lagu dhireynayo dhamaan degmada Gurceel howlaha dhireynta ayaa wuxuu ka bilaawday afafka hore ee degmada waa la socotaan halkan waxa ugu muuqataan oo aad uga jeedaan ka arki kartaan geedii lagu beeray xarunta degmada waxaan hore u gelinaa xarunta degmada si aan u aragno meelaha ay ka socdaan mashruucyada horumarineed ee degmada ee isxilqaanka ay maamulka degmada ugu talagaleen inay ku ballaariyaan degmada halkan waa albaabka hore degmada gudaha degmada sida la socotaan fawlihii shaqada ayaa meeshan ka socda waxa shaqeynaya injineero iyo fundiyaal ka shaqeynaya ballaarinta degmada oo ay in mudada wadeen maamulka iyo xarunta degmada halkan waxa uga jeedaan oo arki kartaan labadan qol qolalkan la rabo in lagu daro xarunta degmada maadaama ay yaraadeen xafiisyadii hore ee maamulka degmada ku shaqeyn jiray sidoo kale darbiga waxaad ugu jeedaan dheereyn oo maamulka degmadu dheereynayo asagoo ku darimay in la eeg hal mitir oo waagi hore oo ka gaabnaa intaan sidaas darteed maamulka degmadu wuxuu go'aansaday inuu dheereeyo waxaan qaabili doonaa oo aan ka wareysan doonaa sida howlaha dhismaha iyo ballaarinta iyo shaqada ay u socoto batana jaagi dhagaxii dhismihii gudoomiye faarax ayaan arki doonaa agana gudoomiye faarax cabdi macalin gudoomiyaha degmada mudane gudoomiye soo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaan dhex taagannahay waa xarunta maamulka degmada Gurceel uu ku shaqeeyo waa halka madaxtooyada u ah degmadan Gurceel arkaysaan hadda waxaan wadnaa dhisma isxilqaan ah waxaan bilownay dhismahan hadda aad arkaysaan labadan xafiis waxaan sidoo kaleeto hadda dhismaheeda wadnaa derbiga oon rabno inaan dheereyno oo aad arkaysaan waxaan rabaa marka inaan halkan aan uga faa'iidaysto galabta fursadan inaan baaq u jeediyo dhammaan dadka daneeya ama kasoo jeeda dadka kasoo jeeda degmadan Gurceel hadday yihiin qurba joogta hadday yihiin ganacsatada iyo cid walba oo muslimiinta Soomaaliyeed ah meel kastay joogaan inaan ugu baaqo kana codsado inay naga taageeraan dhismahan runtii Soomaaliya waxaan aaminsanahay in wax lagu qaban karo ay yihiin iskaashi dalkeennana annaga inaan isku tashanno aan ku dhisan karno laakiin haddaan dowlad uu sugno ama gacmo shisheeye wax noo qabsoomaaya ma jiraan haddaan hal doolar isku darsanno waxbaa noo qabsoomaaya cid walba dalkeeda iyo deegaankeeda wax tartana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa ilaahay inuu ajirna ka siinayo magac iyo masamna ay ka helayso marka waxaan codsanayaa mar kale dhammaan qurba joogta reer Galmudug gaar ahaan kuwa kasoo jeeda degmadan Gurceel inaan ka codsado inay nagu taageeraan dhismaha meeshan inay naga gacan siiyaan waxaan rabnaa markii laga soo tago dhismahan hadda socda in meeshaan waa meel ciid ah dee waad dareemi kartaan magaalo dhan meeshii u ahayd madaxtooyada inay ciid ahaato waa meel dee wax aad u foolxun marka waxaan rabnaa inaan saarno dhismo qurxoon inaan interlock ka dhigno inaan horay oo banaanka hore ah iyo ilaa gudahaba inaan interlock ka wada dhigno haddaan sida aan rajaynayno waxaan rabnaa sidoo kaleeto meeshaan dhinacaasi ah waxaan ka rabnaa oo aan qaybtan ugu talagalnay inaan ka dhigno meel yar oo masjid ah oo xarun meel masjid aan ka dhisayno ayadana waa
qorshaha ayay noogu jirtaa. Waxaan ayadana rajaynayaa inay qayb ka noqon doonto dhismaha halkan aan ka wadno. Mar kale waa mahadsantihiin bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degmadan kasoo jeedana. Waa ka codsanaynaa, waana ugu baaqaynaa, waxaana rajaynaynaa inaan jawaab waafiya ka heli doonno haddii Ilaahay yiraahdo. Qof walbana wixii uu bixiyo ajirna wuu ka helayaa Ilaahay agtiisa. Deegaankiisana magac iyo masab ayuu ka helayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.